daawadaha qiimiga badan oo ku soo dhow IM252. Haddii aad tahay qof sawiradiisa Facebook soo dhiga, waxay u badan tahay inuu Facebook garanayo wejigaaga, waayo Facebook waxa uu adeegsadaa tiknoolojiyadda loo yaqaano face recognition oo ah in uu wejiyada kala aqoonsado. Adeeggan face recognition ee ah inuu Facebook wejigaaga ka aqoonsado wejiyada kale, sidan ayuu u shaqeeyaa. Waxa uu ka bilaabayaa in uu kaydsado oo uu barto sawirka ku saaran Facebook ee loo yaqaano profile picture, kadibna waxa uu isku xiranayaa cinwaankaaga Facebook-ga iyo wejigaaga, sidaa ayuuna kaaga dhex aqoonsanayaa wejiyada kale. Adeeggan faa'iido iyo khasaare buu leeyahay. Anigoo soo koobaya, bal aan khasaarada ku hormaro, inkastoo aan khasaarada jeclayn. Facebook kuma wanaagsana waxa loo yaqaano privacy-ga ama qarsiyada oo ah in la ilaaliyo xogta, taa kuma sii dheeraanayo. Midda kale, faa'iidada uu leeyahay adeeggan waxaa ka mid ah in haddii uu qof Facebook soo dhiga sawirkaaga, lagu soo sheegi doono xitaa haddii aan lagugu soo taagarayn, ama haddii uu qofka sawirkaaga saarto profile picture-ka, waa laguu sheegi doonaa iyadana. Bal aan u gudbo su'aasha ah, sideen isaga xiri karaa adeeggan, ama xaggee baan ka arki karaa sawirada aan ku jiro ee ay dadka kale soo dhigaan ee la soo dhigo Facebook? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba wax yar kadib soo laabadkayga ayaan ka jawaabi doonaa. Wax yar ii dulqaad. Waxaan ku hormarayaa sida aad isaga xiri karto adeeggan ah in uu Facebook ka dhex aqoonsado dadka kale. Way fududahay. Marka hore, gal barnaamijka Facebook ee telefoonkaaga, kadibna taabo saddexdan xariiq ee kor ama hoos ku yaala. Hoos u soco oo xulo Settings and Privacy. Kadibna ka sii gal Settings. Wax yar hoos u soco oo taabo halkan ay ku qoran tahay Face Recognition. Ugu dambeyn, halkan hoose ee Yes ah ka dhig No. Waxaa ku qoran, Do you want Facebook to be able to recognize you in photos and videos? Oo la micno ah, ma rabtaa in uu Facebook kaa dhex aqoonsado sawirada iyo muuqaalada la soo dhigo Facebook-ka? Haddii aad No dhahdo, micnaheedu waa ma doonayo, ha iga aqoonsanin. Sidaa ayaad isaga xirtayba. Haddii ay marka halkan Yes ku tahay, Facebook waa uu kaa dhex aqoonsanayaa wejiyada kale. Balse su'aashu waxay tahay, xaggeen ka ogaan karaa sawirada aan ku jiro ee ay dadka kale soo dhigeen ee uu Facebook u aqoonsaday in aan anigana ku jiro? Bale la soco. Markaad gasho barnaamijka Facebook, taabo halkan sare ee uu sawirkaagu ka muuqdo si aad u tagto cinwaankaaga. Kadibna taabo saddexdan dhibcood, halkaana ka sii xulo Review Timeline. Halkan sare ee ay ku qoran tahay Photos for you to review waa meesha ay soo galayaan sawirada uu Facebook u aqoonsaday in aad adiga ku jirto ee ay dadka kale soo dhigeen Facebook-gooda. Si aad u aragto sawiradaas, halkan taabo. Sidaad u jeedo, wiil saaxiibkay ah ayaa sawirkan soo dhigay. Facebook-gana aniga ayuu iga dhex aqoonsaday oo sidaas ayuu ii soo ogeysiiyey oo uu halkan u soo galay. Haddii aad rabto in aad isku taagarayso sawirka, taabo Tag Yourself. Haddii aad doonto in aad iska indha tirto, taabo Ignore. Haddii uu Facebook ku qaldamay sawirka oo aadan ku jirin, taabo saddexdan dhibcood kana xulo I'm not in this photo oo ah aniga sawirkan kuma jiro. Sidaan hore kugu soo sheegayba, inkastoo adeeggan uu faa'iido iyo dhibaato wada leeyahay, go'aanka adiga ayaan ku deynayaa. Muxuu yahay go'aankaaga? Aniga kayga waa inaan iska xiro. Ku mahadsan daawashadaada muuqaalkan. Waan filayaa in aad ka faa'iiday oo aadan ilaawi doonin in aad like garayso, kadibna aad ku soo biirto asxaabta IM252 haddii aadan ka mid ahayn. Waa inoo muuqaalka xiga ee baidankii. Nabadgelyo.